مناسبة ay ku qalinjibinayeen 150 arday oo dhameysatay dugsiga sare ee Burtinle ayaa xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada Burtinle. Wariyaha magaalada Burtinle ee nooga soo warama Ahmed Cabdiqan Iglaami ayaa warkan ino soo diray. Waa munaasabad ballaaran oo qiimo iyo mug weyn oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii 14aad ee ardayda dugsiga sare ee Burtinle Secondary School oo gaaray ku dhawaad 150 arday oo dhameysay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle. Kadib safar qaatay sanado badan iyo dadaal aan dulqaad ka maqneyn oo ay soo sameeyeen waxana ka qayb galay xafladda sagootinta ardayda dhameysay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle maamulka degmada Burtinle Nabadoono ganacsato saraakiil ka socota jaamacadaha dalka macallimiin maamulayaal waalidiinta ardayda saraakiil ka socota shirkadaha kala duwan ee ka howlgala degmada iyo marti sharaf kale ugu horreyntii waxaa madasha xalfadda dahfuray hadal koobanna ka jeediyey maamulaha dugsiga sare ee Burtinle Secondary School Axmed Cabdirasaaq Dheereeye isagoona faahfaahin ka bixiyey taariikhda dugsiga iyo ujeedka xalfadda dugsiga sare ee degmada Burtinle dafcadii ugu horreysay waxay ka baxday 2008-dii maantana waxaan maraynaa dafcadii 14aad oo 2011-kii ka baxaysa dafcada 14aad ee maanta baxaysa ilaa dafcadii ka horeeyay waxay runtii soo kordhinayeen hal abuurro kala duwan, aqoonyahan kala duwan iyo wax soo saar kala duwan. Waxaanan aad ugu faraxsanahay in maanta dafcadii 14aad aan joogno madashaan Burtinle Secondary School. 150 ka arday waxay galeen imtixaanka centralizer-ka ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee grade-yo kala duwan bay keeneen ee grade-ka A plus-ka 17 arday baa keentay 7 kamid ah ay noqdeen 5600 ardayda gashay inay ka galeen ardayda ugu kaalmaha sareeya sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka degmada Nabadoono guddiga horumarinta degmada iyo marti sharaf kale oo ayaguna ka soo qayb galay xalfadda ayaa hambalyo u diray ardayda dhameysay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle isla markaasna waqti dheer ku soo jiray hayaanka waxbarashada aad iyo aad baan ku hambalyeynaynaa sida wanaag badan la qiimaha leh oo aad dadaalka badan u sameysteen waan ku hambalyeynaynaa runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo aan ku sugoontiyeyno 150 arday oo ah dafcadii 14aad oo ka soo baxday Burtinle Secondary School waxbarashadii qaybta labaad waxaad ku dadaashaan inaad ka barataan dalkeena hooyo dhamaantiin waxaan idinku hambalyeynaynaa kaalinta fiican oo aad magaaladeena u soo jiideen naftiina iyo waalidkiina ku maamusteen waa aad loogu farxaa weeye arday intaas faraleeg oo 150 inay secondary-ga Burtinle Secondary ay ka qalinjabiso bin badan oo kamid ahayna sida hore loo sheegay ay kaalimaha hore ay ka galeen imtixaanka centralized-ka ahaa waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta xafladda sharafta badan oo lagu maamuusayo dafcada 14aad ee dugsiga sare ee Burtinle ardayda qalin bedelatay waxaan leenahay hambalyo Gudoomiyaha ardayda dufcadii 14aad ee dhameeyay sanadkan dugsiga sare ee Burtinle ayaa la wadaagay marti sharafti ka soo qayb gashay xalfadda dareenkooda. Walaalayaal, maanta waxay noo tahay maalin qiimo badan, waxay noo tahay maalin farxadeed, waxay noo tahay maalin qaali ah, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa inaad nala qaybsataan, nagala soo qayb gashaan, markhaatina ka ahaataan farxadayada. Iyo maalinkaas nagu weyn ugu dambeyntiina gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle iyo gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa hambalyo u diray ardayda dafcadii 14aad ee ka qalinjibiyey sanadkan dugsiga sare ee Burtinle waxaan bogaadinayaa oo farxadda la qaybsanayaa ardayda dugsiga sare ee Burtinle maanta ka qalin bedelanaysa ardaydaas oo gaadhay iskoorkii ugu sareeyay sanadahan maadaama ay 150 arday oo scholarship ah ay 7 ay scholarship ka heleen waxaan leeyahay hambalyo maantana waxaa qalin jibinaysa 150 arday marka maasha Allah hambalyo waa guul u soo hoyatay iskuulka taas oo ay hormuud u yihiin maamulka iyo macallimiinta runtii waxbarashada quality-ga leh iyo dabagalka ka bixiyay adeega surface-ka noocaas ah siiya bulshada iyo ardadaba inta kadib
waxaan leeyahay ardada qalin jabinaysa hambalyo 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 waxaan rajaynayaa insha Allah inta idii dhamaana Ilaahay inuu idin fududeeyo dadaalka aad ku mutaysateen in aad scholarship ugu badnaa Puntland degmada Burtinle inaad ka heshaan aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa insha Allah khaasatan waxaan u hambalyeynayaa ardayga ugu sareeya degmada Burtinle form 4-deeda Ahmed Abdi Ghani Iglami warbaahinta Soomaali Cable Burtinle